suurtageliyay sida wasiirku uu sheegay inaan hantidan oo dawladda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed hantidooda oo naga wada dhaxeysa in wax loo beexamiyay wax loo meel dhigay si ay u suurtoodo safaaradan oo ay ku taalo Washington oo ah dawladda Mareykanka oo aanahay saaxiib aad iyo aad u dhow strategic ally aanahay marna ayna kala maarmin inaan ku yeelano hanti ma guurta ah runtii wasaaraha iyo golaha wasiiradan runtii uga mahadcelinayaa iyagoo ka jawaabay ballanteenii hore oo ahayd in Soomaaliya qabkeedii aan soo celinno waana ka hadli doonaa hadduu Ilaahay raaxdo maanta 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 wanaagi weyne maanta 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 wanaagi weyne maanta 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 wanaagi weyne maanta runtii farxad weyn iyo sharaf weyn ayay ii tahay inaan kala soo qayb galo xafladdan aad iyo aad loo soo qabanqaabiyey quruxda badan oo aan ku fureyno dhismaha cusub ee safaaradda ee ku shaqeynaysa xafiisad uu noqon doona aad iyo aad ayaan runtii ugu faraxsanahay ee aniga haddee meeshaan waa meeshaan ka dhul bilaabay Mareykanka markaan imid safaaraddana waa meeshaan ka dhul bilaabay waa aqaanaa xaaladaha lasoo mariyay marxaladaha lasoo mariyay waa aqaanaa markaan taariikhiyan kaga taabto runtii safiir walba soo mara wuxuu ka shaqeynayay sidii dowladda Soomaaliyeed ay ugu lahaan lahayd hanti ma guurta ah oo safaaraddu ku shaqeyso waa lagu guuleystay in hooygii safiirku uu ku noolaan lahaa oo weliba laga iibiyey meel prime area ah oo Wyoming Avenue la yiraahdo magaci weli ma leedahay meesha oo ay deganaayeen dee dowladaha waaweyn oo dhaqaalaha leh ilaa markaas naftigeena madaxeena waa taagnaa waxaa la rabay in lagu xujiyo marka in la iibiyo meeshii xafiiska ay ahaan lahayd waxaan ku shaqeynaynay Watergate markaas oo iyada naftigeeda ah meelaha dowladaha carabaha ay ku lahaayeen xafiisyada laakiin mar walba waxaan raadinaynay inaan helno safaarad sidaan oo kale ah oo noo go'an oo meel wanaagsan ku taalla aniga waxaan ku soo gaaray Maxamuud Xaaji Nuur oo isaga naftiis magaalada idinla degan oo habeen iyo maalin kusoo kaca in la helo xafiis ee dowladda Soomaaliya leedahay waxaa kaga dambeeyay oo horen u joog jiray Cabdullaahi Axmed Cadow oo isagana bacdama uu gurigii isagu hore u gaday raba inuu dhameystiro inuu Ilaahay ku soo celiyay isaga naftigiisana runtii dadaal badan u geliyay ilaa haddii markii ugu dambeysay xaalad iska halaawday haddii safaaradii dhan baan ku weynay markii iyo magacaynayba wixii 91 ka dambeeyay alxamdulillaah hadda Ilaahay anagu nasiib nooga dhigay in anagoo 2 sano iyo bar joogna aan gadanno safaaradda mugta leh oo meesha qoto ku taalla si aan u soo celino saan sheegay karaamadeenii iyo sharafkeenii iyo qabkeenii waana intii aad ugu taageeraysay maxaa yeelay markaan meel walba aan booqanayo waxaan ka hadlayay kow in rabay la soo celiyo sharafka Soomaaliya sharafkeenii la soo celiyo marka annaga ajendayaasheena loogu horreeyay waxay ahayd inaan qabkii Soomaaliya soo celinno oo aan annagu soo aqoonsano inaan nahay dadka adduunka ugu fiican dadka adduunka ugu fiican inaan nahay sababtoo ah dad isku mid ah oo isku dhiig ah oo ehel ah oo maxaa ku jiraa isku dhaqan ah oo isku luqad ah oo dhul fiican Ilaahay siiyay inaan nahay marka Ilaahay waana doortay intaas ka badan oo Ilaahay ka rabto haddii waxa weeye waa moogtahay waa wax dheeraad ah weey marka intaas inaan ku xamdi noqonno waa ilowni alxamdulillaah inaan raacno intaas oo wanaag Ilaahay na siiyay marka qabkeena inaan soo celinno sharafkeena soo celinno karaamadeena soo celinno laba waxa noo ahaa inaan helno maxaa ku raahda political stability xasilooni siyaasadeed oo runtii dalkan muddo dheer keentay
ماشي أنت هجنا هاي أفوشهم إن جوجلو مهاي يالي لو أتكلم سن ودم بي أنت كهر رسبة ده حاسلوني مجرين هذا سن بلوتك الاستابيليتي جرينا ده شغل مجريس وده شقينا مجريايو مارك إنا كشقينا إن دلكو أهله حاسلوني سياسات أو دولة أو ده جوجتو أول وده شقيه مركزها وحال جارة وحيل قرشيه إلا قبطه إمبليمنتيشن كيدي لكن دقة كسوة أهان جري وحي هيد سنة والبابا دادر عصب إنا يمادان حتى فيه ريا سفارة دا وحن كوي بنا نشيقا يا وصيرا وحي أبيه نسكول دي جري يا ميل ديقني ما فهمتين ماذا حوانية برامل سسري دايا وحي الوخ رش قرين جري وحا سفارة دا حكسة يا مهور حاسلوني دو وماشي عسو ماشي كي أمانا يسو دل هدوسر حاسلوننا عيد آمين يسا ملا عيد كرام عامل يسا ملا حيث هدد كاقي يوزير هذي ما آمين يسا شقين كرا باش عارم كان كرام شقين كرتو لابو دولد واناك ورنتي واحنا قام غناء أها مددير ويقوه هور يسا موسو ماسو فرابدن ايح فرابدن واحا يدا نفتي غيب كاق حاسلوني لعان معايا لقف اسكو كرسول مجرو مركا runtii dowlad wanaaga waxay noo ahayd iyada naftigeeda de waxa kaliya ee dowlad ku shaqeyso waa dowladaasi inay tahay dowlad nadiif ah oo runtii kalsoonina shacabka ka haysta wixii lagu aaminay sidii Ilaahay ugu aaminay ay u maamusho wada shaqeyn fiicanna ay ka dhaxayso taasa marka waxay keentay inaan bilaawno maxaa ka bilaawna dhismaha xagee ka bilaawna inaan safaarad ka gadanno حقيقة بلاونا إن سوء علم أليق دتكم بحناين الشعب بحناين حقيقة بلاونا نصيب مركب وحنو يلا السفارة واشنطن وأهمية وين نوع دولة مراجعك إن كوي يلا نه مل بري على ولا هين واقب حيسا أما كجوريسا مل مو كذا عدو الله يدحي مو كذا الله يدحي بسم هذا الله يدحي إيوه سيد أوشيء وزيرك لولا كيف بريودن سفارة هني بعدما بربرو نقول عي يا لباتو سفارة هني يا اسمها هني نواب بربرو هني يجينا نفتي مودي إذا عندي بقول نقولنا سفارة في عن يا ملف في عن بعض سفارة هم كلها نحى لكن ده يعبدن يا بربرو بدن بقى يا كجرا وكم وده إذا عندي بقول نقولنا وماشي عن شلة دون كجرني عن كجرنا سفارة عصبنا إيبنه كوكا تاي لندن هي ساوث أفريكا يا إلهي دو نو سهلو كندا دو إلهي راهي دقالها حسن دقالها بدن ماه دل فخري عنا هاي دل كيسيو كلام قيني هاي و قيب سلام بدن اي جرتو محالي راه دا عشور بدن دادكو اي سبحين داد كان دياس براها و دي بدح جوغ نفت ووضا اي سنقال صوفيرين صوفيرين معنا هو ايكا بدن فامي الكودي اي سنقال صوفيرين لكن وادد وحنا الله انت اصلا وحوا شيغان سوشيال ميديا وحبا وا شيغان ما شاء الله ما شاء الله ها marka runtii dhaqaalehen waa meeshaas weeye laakiin hadii meesha uusan leeg badan jirin oo deed wixii aan la dhicin ama la xadin ama jabka la gashanin waa isgaari kartaa hadii isgaartana waa barakee leedahay oo waxba lagu qaban karaa haw taasan ku shaqeynaa bacdama aan khibradeeda leenahay musuumaasu wuxuu yahay qabyaalad iyo kala qaybsanaan waxay tahay khibradeeda aan leenahay colaad meesha naga gaarsiisa aan naqaano khibrad naga maqan malaha marka wixii hadda naga maqan waa aqal iyo aqoon ilaahayna waa nasi oo dadkii ilaahay doortaana oo Soomaaliya soo saasma en waxaan waxa weeye waa dhaxal dhaxal Soomaaliya weeye oo anagu runtii dadkii naga horeeyay ay ahayd inay nooga tagaan laakiin waa dadaal in wixii qaban kareen waa qabteen lama eedeenayo wixii hadda ka dambeeya waa anaga marka anaga maamulkii aan nahay kaliya ma aha in waxna laga sheego waxa la rabaa taa kulan gacan inaan nasiisan oo garab noqotaan oo taageertaan dawladdiina waxaani waa dhaxal ummada Soomaaliyeed leedahay insha Allah duu Ilaahay raahdana waxaan rabnaa 20 sano ama 15 sano ka bacdi xaaladeena iyadoo si ka sii fiican inaan meeshan uga sii guurno meel ka sii weyn oo ka wanaagsan waxa weeye dhalkaasi waxa weeye dawladda
oo iyada naftayda aan wada leenahay waa dhaxal cid gaar leh gaar u leh maaha dadku isku khaldayaan isku khaldaan maamulaha iyo dawladda dawladdu waa idinka marka dawlad caayaysan idinkaas caayay waa xaqiiq hadda madaxweynihiina caayaysan idinkaas caayay maxaa yeelay idinka astaan qaran iga dhigtay aniga marka qof iscaaya ka warrabo marka dawladdan idinkaas kale idinkaas kale maamulkeeda marka waa lagu kala aragti duwan yahay inaan lagu talax tegin yaa loo baahan yahay in listoosiyo mucaaradku waa fiican yahay in listoosiyo oo laysasaxo waa loo baahan yahay laakiin in la dumiyo looma baahna maxaa yeel waa dhaxal weyn haddii la dumiyo wax haraaya ma lah annaga haddii hadda aynan sartaan samayn lahayn kuwa naga dambeeya waqti un baa naga halaabi lahaa waqti naga khasaari lahaa shan sano ka bacdi laga yaabaa kuwa soo socda inay samayn lahayeen ama toban sano ka bacdi waxa weeye marka aan wada shaqeynna marka oo qof walba dawladdu uu dareemo in isaguna wax ku leeyahay oo wax ku darsado intaan iyo in ka badan waa gaari karnaa waana leenahay oo kartideeda caqligeedana waa aynaa laakiin waxaa la rabaa in dawladda markaas joogta gacan la siiyo waxaa jira qad aan la gudbi karin qadkaas in layska ilaaliyo maxaa yeelay waa soo aragnay burbur waa soo aragnay dhib badan waa soo aragnay qax waa soo aragnay dawlad la-aan waa soo aragnay safaarad la-aan waa soo aragnay hanti la-aan waa soo aragnay iyada naftigeeda waxaa lagu gaari karaa waxay tahay wadajir iyo midnimo dalkiina marka dalkiina iyo dawladiina maasha xamaasad badanaa ka muuqata marka waxba ha kala hakarinna waxa aad ma siinaysaan maxaa cabdullaahi waxaad qabanaysaan wanaag waxaad u qabateen naftiinna iyo dalkiina dowladnimadiinna maxaa yeelay dowladdiina hadday xun tahay adiga laguma ixtiraamaayo soo ma garan baasaboorkaaga lama ixtiraamaayo marka lagu yahay soomaaliyana gees baxa lagu leeyahay maxaa yeelay gurigaagaa xun marka gurigiina wanaajiya gurigiina hagaajiya madaxdiina ixtiraama waxa weeye qof walba waqtuu leeyahay qofkaasna shaquu hayaa shaqaduu hayana maalin walba waxba ku dari marka waxaa loo baahan yahay annagoo wada jirna dawladdeena inaan dhisanno annagoo wada jirna dalkeena inaan dhisanno oo qof walbaba wadaniyaddii iyo patriotismkii aan lahaan jirnay qof walbana soo celiyo qabiil wax waana tari waaye qof jeclaystin wax waana tari waaye qabyaalad waana tari waaye waa in loo noqdo marka meeshii aan naqaanay oo soomaali ay isku duubnayd oo ay wax wada lahayd oo wax ugu horreeya wada lahayd ee ahayd dawladnimo iyo dal iyo dad waa mahadsan tihiin waxaan rabaa jaaliyadda inaan la dardaarmo oo aan farriin u diro jaaliyadda soomaalida oo ku nool Mareykanka iyo Canada iyo qurbaha guud ahaan dawladdu dhaqaalaha cirka kama hesho dawladdu dhaqaalaha waxay ka heshaa dadkeeda iyo siday ugu gacan furan yihiin ay wadaniyiin u yihiin patriotic ay u yihiin sida la sheegay waxa weeye waxaa laydinka rabaa inta harta inaad samaysaan oo ah in safiirka gurigiisii iyo qunsuliyad aan samayn doonno iyo guri martidii soo degto intaba waa ka adagnahay hadduu qof kasta waxoogaa lagu qoray uu keeno intaas in ka badan waa samayn karnaa intaas waxaa dheer bacdimaa dalkii iyo dowladnimada leedihiin iyada naftigeeda qorshe in la sameeyo oo annaga qorshihii aan keenno oo safiirku iyo holodeenada safaaraddu ay ka shaqeeyaan in qof walbaba uu wax ugu tabaruco uu bixiyo dalkiisa u bixiyo maxaa yeelay waxa annaga aan qabanayno oo aan ku darayno waa wax idinka aad wada leedihiin waxa aad wada leedihiin wey annaga shaqadii keliya shaqaalaanahay shaqadii keliya yaan idin haynaa keliya tan labaad waxa weeye dad badan baa degan oo aada u fara badan saameyn badan aad leedihiin markaa isku duuban tihiin oo wadaniyadiina aad leedihiin saameyntaasi waxaad uga faa'iideyn kartaan dawladdiina yaad uga faa'iideyn kartaan maxaa yeelay saameyntaasi qof walba oo soomaali ah
وحبوها يا قف أقامها يا قف نقالها يا قف جناح سوها يا أنت أسمركي دولت على الدكتان أوصف في عن ولاش قيسان سامين تاسي وحل وحجارسة دولت يدلكني جارسة مرك مكيا ولاش قيسان كل كلي وحوي وصو عرقني لكن مكان وضر ولاش قيا وضر ولاش قيا سفارته وحلقة ربعية أنا مرك جالية داس إني أبابشو جالية إني أبابشو أو رمتي أي محاكورة هذا orientation بدنسيسو أو أي وتكتو ماله دقيين أي معلومات الدلك ومرايو أي وشكتو وهي بح ماله وصو القرآن أنت بدن وبن وجادة وبن بنت أسمك المغشام واحد وجادة ما مك بعدين بنت هاي هذا البنت كانوا ربيسان يسار هذا راه وجالس إني بنت هاي أو إحنا وريليه. مركب وحال ربع فلترين على نو. وحين الذين شو أيضاً آمنين. مركب دولته سفير ك يحلو دنيا ذا كم سورة إن تجان أيضاً قوة بحيان. أنا جرى وزارة دينا إنفورميشن يد نفتي قوة بحين سميسه أو أيضاً لا هذا شو. إن شاء الله سي عن أمة بلايز جرينا شعب ك دبده الجوجا. سفير ك يحلو دنيا وحال ربع ضد كصومالي ده وحتر كود إنك فايد يستان. إلا إن تدخل سكو ليفل معه إنه كفاية يستان وحالة الرابعة إنه تكلاشة قيسان سيدي لو قار لها دولتنا هدي تاعي سيدي لو قار لها قرع ستارة سيدي الكيلومير قليو هدي اي تاعي جامعة ده سكو لدى سيدي لو قارو هدي تاعي جرائد يده بين بالغو قرى هاي المكي اللي رأي صوماليا وحكا صوبحي وحن وضد إذنكو كلا في وحاس أولا قيام قار كود إنه صوماليه لكن أحسن أصلاً أنا ميقانة ما كجرى إذاس إذا نفتكر لجارسيو أنا وين أنا هاي ده الحروس على ده ريكوفري سمعنا يا أو كنتي ميل وين هيكسنا يا دولت واحد كاستاسكات اللي وادي جاي سكده فيري سو ما قرن سكده فيري إلى ترى دولت هو وين أحسنته دولت هو وين أحسنته لكن وحلاقي يا أبا ميل إنه بعدين هاي إنه واحد كسر هذا ما كسفارتي هم ذين وحال ربع إني إذاس إذا نفتكر وش قيان oo dawladdu ay gaaran ee maxaa ku raahda dad dadyooga mareekanka ah ay gaaran idinkana aad u noqotaan albaabadii volunteer aad u shaqeysan haddu ilaahay yiraahdo hadalkayga waxaan ku soo gabagabeeyay ilaahay waxaan ilaahay uga baryayaa Soomaaliya inay israacdo oo aad midowdo ilaahay qulubtooda inuu soo celiyo ilaahay inuu culada iyo dhibaatooyinka ka saaro ilaahay Soomaaliya inuu guuleeyo oo waxa ay haystaan وإلهي تصو إلهي واحد بار هي سناي إن شاء الله دولا هنا دولا كسر القرآن يا حفلة أنت كوننا واسوي معنا إن شاء الله دولا هنا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.